baraha ay bulshadu ku xidhiirto ee soomaalida waxaa haysta sawirada laba wiil oo lagu kala magacaabo cumar iyo cali kuwaas oo ay soo kala bandhigeen ee labadii qoys ee isku haystay wiilkii aan dhowaan sheekadiisa idinla wadaagnay ee askariga ahaa islamarkaana dhaawaca aadaka u weyn ka qabay madaxa sawirkan aada u jeedaan waa cabdisamed waxaana soo bandhigay reerka wiilka hadda uu la joogo oo dabcan e, sheeganaya in wiilkoodii uu yahay sawirkan kalena waxaa soo bandhigay reerka wiilka hadda soo sheegtay waxayna ku sheegeen in wiilkooda cumar sawirkaas e, laga qaaday markii tababarka uu u gelayay milatariga soomaaliya hadaba marka aanu kasoo tagno e, baraha bulshada sawiradaasi lagu wadaagayy iyo aragtiyaha ar ar dadka shabeelle ahaan kiiskii maxaanu ku ognahay xageebuu ku dabeeyey dhawaan markii c i dida laisla tegay waxaa arintii soo farageliyay milatariga soomaaliya maadaama labada wiilba milatariga ay tababarayeen oo ay doonayeen inay askar ka dhigaan xogaha aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in milatarigu ay yidhaahdeen cabdisamed allaha u naxariista waa uu dhintay ninka noolna waa cumar laakiin labada reerreer ka mid a siiba reerka wiilka haya arintaas way ku qanci waayeen waxayna ay dhaheen waxaan ku qancaynaa in d n a laga qaado oo baaritaankaas ayaan markaas ku xaqiiqsanaynaa in wiilkan uu yahay wiilkeena ama in uusan ahayn wiilkeenna marka d n a gi ayaa hadda la qaaday waxaana loo qaaday south africa muddo todobaada ayaa la sheegay in uu maqnaan doono kadibna natiijadaas wax lagu qaadan doono baraha bulshada sawiradan wareegaya dabcan e, waa dadku ay e, leeyihiin wiilka nool dabcan sawirkan ayaa ah cumar oo wiilka noolna waxa dhalay dabcan reerka hadda soo sheegtay laakiin shabeellaahaan ma rabno inaan arintaas horboodno maadaama ay tahay kiis laba qoys ka dhexeeya anaguna aan dhexdhexaad ka nahay sidoo kalena arintan ay tahay arin utaalla hay-adaha amniga islamarkaana hadda baaritaanka uu socdo laakiin sheekadan ayaa waxa ay noqotay sheekadii ugu xiisaha badnayd ugu hadalhaynta badnayd ee baraha ay bulshadu ku xiriirto kdobaadyadan marka laga soo tago qadiyadda weyn ee ra-iisul wasaarahu uutaagku taageeray falastiin oo iyaduna hadda saameynteeda laakiin waa mid kamid a sheekooyinkii ugu yaabka badnaa ee soomaalida waxaan sugaynaa oo shabeelle idinla wadaagi doontaa baaritaanka soo bixi doona ee d n a